kulad wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeena xogaa dunida ee ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degla hesta. Barnaamijkeena waxaan ku soo gudbin doonaa isbarbardhig awoodda military ee dalka Ruushka iyo Ukraine iyo sidoo kale NATO iyo dhammaan waxyaabaha kordhinaya walaaca ay dalalka reer galbeedku ay ka qabaan iyo sidoo kale macluumaad quseeya muhiimadda istaraatiijiyadeed ee dalka Ukraine ay ku taalo iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Sida muuqata, khatar colaad ayaa ku soo foolay bariga Yurub. Militariga Mareykanka ayaa sheegay Isniintii in uu heegangeliyey ilaa iyo 8,500 oo askari, kuwaas oo diyaar u ah in la geeyo bariga Yurub kadib wadahadallo oo xasaasi ah oo toddobaadkii hore dhex maray. Xogiyaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Raashiya Sergey Lavrov Washington ayaa jawaab ka bixisay mowqifka ay ka taagan tahay soo jeedinta Raashiya ee ah in Ukraine aan lagu darayn dalka NATO. Ruushku wuxuu sheegay inuusan ku qanacsanayn jawaabta Mareykanku ay ka bixisay soo jeedinta ee dalka Ruushka. Ruushka iyo dalka Ukraine waa labada waddan ee ugu weyn ee darisla Yurub. Waxay ka mid ahaayeen 15 jamhuuriyadood ee midowgii Soviet uu ka koobnaa. Kadib midowgii Soviet 1991, Ukraine waxay noqotay dal madax bannaan oo ka fogaaday Ruushka. Bishii Maarso 2014, kadib muddo oo mudaharaadi ah oo dowladda looga soo horjeeday oo ka dhacay Ukraine, waxaa lagu arkay hogaamiyaal oo saaxiib la ah Raashiya iyo Kremlin oo xukunka laga tuuray. Ruushku wuxuu ku duulay oo uu qabsaday jasiiradda Krimiya. Bil kadib, kooxda koonfurta ah ee ay taageerto Ruushka ayaa bilaabay inay qabsadaan dhul ka tirsan gobollada Donetsk iyo Luhansk ee bariga Ukraine. Dagaalka socday tan iyo xilliga waxaa ku dhintay 14,000 oo qof, siday sheegtay Ukraine. Malaayiin kalena way ku barakaceen, iyadoo dunidu hadda ay ka digayso cawaaqibka ka dhalan kara duulaan military oo Ruushka uu ku qaado dalka Ukraine. Dowladus military oo u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo Belarus ayaa ka bilowday, taas oo qayb ka ah leelisyada military. Ku-xigeenka wasiirka difaaca ee Raashiya Alexander Fomin ayaa u sheegay wakaaladda wararka Raashiya ee Interfax, hadafka leelyadani waa in la hagaajiyo howlaha xakamaynta iyo ka hortagga gardarrada ee dibadda ee mustaqbalka. Wadahadallada diblomaasiyadeed ayaa gaadhay meel aan laga gudbi karin haddii wadahadallada diblomaasiyadeed ay fashilmaan. Ismarwaaga jira waxay qudaar reer galbeedku ay ka baqayaan in Ruushku uu ku duulo dalka Ukraine. Mareykanka iyo dalalka reer galbeedka ayaa laga soo xigtay ciidamada Ruushka ayaa laga yaabaa in hore ay ugu socdaan qabsashada Kiev, iyagoo ka imanaya waqooyiga, iyo sidoo kale dhinaca Belarus oo awood ay u leeyihiin inay isticmaalaan jidadkaasi si ay u gaadhaan Ukraine. Sidoo kale, Ruushku waxa kale oo ciidan uu ka diri karaa Jamhuuriyadda Donetsk si uu u ballaariyo xuduuddiisa ee dhanka galbeedka. Haddii kale, Ruushku wuxuu doonayaa inuu ilaaliyo biyaha macaan ee Krimiya oo uu ka xanibo marinkaasi Ukraine. Cabsida laga qabo duulaanka military ee Ruushka waxay soo nuugtay inay soo jidato isbahaysiga NATO. NATO waa isbahaysi military ee ugu awoodda badan dunida oo ka kooban 30 dowladood oo xubin ka ah. Miisaaniyadda ku baxda waxay gaadhaysaa 1.56 bilyan oo euro. Waxaa la aasaasay 1949-kii Ururka Waqooyi Atlantic. Waxaa markii hore loo abuuray si loo xakameeyo isballaarintii ee midowgii Soviet. Ruushka ayaa kasoo horjeeda saldhigyada NATO ee ku dhow xuduuddiisa, wuxuuna codsaday damaanad qaad qoraala oo ay bixiso NATO inaysan ballaarin doonin xuduuddooda meel ku dhow dalka Raashiya. Mid ka mid ah shuruudaha ee Kremlin ayaa ah in Ukraine aan marnaba loo ogolaan doonin inay ku biirto NATO. Ukraine ayaa muujisay xiisaha ee sii kordhaya si ay ugu biirto NATO. Tan iyo Sebtembar 2020-kii, madaxweynaha ee dalka Ukraine Zelensky
wuxuu ansixiyay istaraatiijiyadda amniga taas oo aasaas u ah iskaashiga NATO ee hammiga leh. Ruushku wuxuu leeyahay mid ka mid ah militariga ugu awoodda badan ee dunida, wuxuu ku jiraa 5 waddan ee ugu sarreeya ee kharashka ugu badan ku bixiya ciidankooda. Sanadkii 2022, Ruushku waxa ciidankiisa uu ku kharash gareeyay 6.7 bilyan, taas oo ka dhigan 11.4% kharashka dowladda marka la barbar dhigo Ukraine oo ku bixisay 5.9 bilyan. ciidankeeda ama qiyaastii 8.8% kharashka dowladda. Moscow waxay horeba ay u geysay hub masaafo aad u dheer wax ka burburin kara meel ku dhow dalka Ukraine oo ay ku jiraan gantaalada ritada gaagaaban iyo gantaalada balaastiga ah. Waddamo dhowr ah ayaa u diray qalab military dalka Ukraine oo ay ku jiraan gantaalada lidka taangiyada ee Javelin iyo sidoo kale gantaalada lidka diyaaradaha ee Stinger oo laga soo qaaday Latvia iyo Lithuania. Kiev ayaa sidoo kale waxay adeegsanaysaa sahanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2 ee Turkiga u farsameeyo. Axaddii Ukraine waxay shixnaad oo ah tii labaad ay ka heshay Mareykanka, taas oo ah qayb ka mid ah xidhmooyinka difaaca oo ansixiyay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Marka la isbarbar dhigo awoodda militari ee Ruushka iyo dalka Ukraine, Raashiya ayaa haysata ciidan firfircoon oo dagaalami kara oo gaadhaya 900,000. Ukraine ayaa leh 209,000 oo ciidana. Ciidanka kaydka dalka Raashiya ayaa haysata ciidan kayda oo ku dhow 2 milyan. Dalka Ukraine ayaa haysata 900,000. Madaafiicda dalka Raashiya ayaa haysata 7,571, halka dalka Ukraine ay leedahay 2,400. Baabuurta gaashaaman dalka Raashiya ayaa haysata 3,122, halka Ukraine ay leedahay 12,303. Taangiyada dalka Raashiya ayaa haysata 12,420 taangi, halka dalka Ukraine ay leedahay 2,596 taangi. Diyaaradaha weerarka ee helikobtarada, Raashiya ayaa leh 544 diyaaradaha weerarka, halka Ukraine ay leedahay 34 diyaaradaha weerarka. Diyaaradaha dagaalka ee military ama jet, Raashiya ayaa haysata 1,512, halka Ukraine ay leedahay 98. Qarashka militariga ee Raashiya ay ku bixiso militarigeeda sanadkii ayaa 6.7 bilyan, halka Ukraine ay ku bixiso sanadkii difaaceeda 5.9 bilyan.